soob xani ballaaran oo ay isku yimaadeen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada xuduudeedka degmada Togwajale ayaa sida fiinta ugu qeyliyay bulaacada kaawaanka hilibka lagu qalo ee magaalada Togwajale kadib markii ay sida ay sheegeen buuxsameen bulaacadihii ay ku dhacayeen dhiiga iyo uusku isla markaana ay u fataheen una durdureen dhinaca iyo Togga kala qeybiya labada daamood ee magaaladani Togwajale taasi oo ay xuseen in ay halis ugu jiraan in ay xanuun ka dilaacaan xero dhiigtani iyo waliba wada la'aan baahsan oo kadinka u xidhay xaafadaha bariga ee degmadani Togwajale dadkani mudaharaadka iskugu soo baxay ayaa waxa kale oo ay ku eedeeyeen guddoomiyaha degmada Togwajale in uu keenay wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland taasi oo ay hoosta ka xariiqeen in muddadaasi uu joogay maayarkani in aan hal maalin laga qaadin bulaacadahani uu buux dhaafiyey qulunku wasaaradda caafimaadku waxaan ka shaqaynayaa caafimaad waxaan ka shaqaynayaa shuban biyood biyaha xareedda ayaan la cabin annagu waxaanu cabnaa dhiigga iyo uuska iyo maxayda bulaacadda hudheelada ee halkaa daad ku qaado haraha ee galan baa nalooga soo dhaamiya markaa dowlad aanu ka tirsanay annagu ma hayno isbeddel baanu doonana ku wax noo qato caafimaadkayaga iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada dadel ayaanu nahay maxay ahayda ceel awood aanu u samaysano ma hayno guddoomiyaha magaalada aanu tagnay kaalin naga hagaaji baanu ku nidhi wuxuu yidhi booyad soo kiraysto iska qaada dhiigga awooda anaguma dowlad baanu nahay shicib baanu nahay cashuurta dalka laga qaaday waa shicibka wax loogu qabtaa wax laala wax noloo qabanaya ma jirto markaa waxaanu doonanaa si deg dega caruurihii shubunbiyaadku ku dhacay wax laga qaaday degmada Togwajale xildhibaan aanu dooranay oo ka soo baxay gobolka Gabiley oo ka soo baxay Wajale cid noo hadlaysa iyo cid wax noo qabanaysa midna ma hayno yaa saasa caruurta u wada jiifta shubanbiyaadka waxaanu ka qaadnay dhiigga aanu idiin duubnay maamulka Wajale ayaanu ka cabananay af naa damqada oo naga naxa oo idhaahda maalin keliya bal dadkeenna si dhibaata haysata ma hayno ceelkii dhagax dhigay maalintii dowladda kulmiye ay dhagax dhigtay ma hayno meelaha qaar baa loogu dhammaystiray samsam ugu dhammaystirtay saddex biyood annaguma yuhuud baanu nahay maanaan soomaalilinda lahayn markaa waxaanu nahay hays weydiiyaan madaxda dalku waxa weeye waxaan ku dacwoonaynaa aanu ka cabanaynaa haddaanu nahay degmada Togwajale dulaacaddaas iminka si deg dega wax la nooga qaban waayo annagu kuma gelayna meesha waanu baabiinaynaa waanu duminaynaa cidnana uguma aabiyeelinaa halkaasaanu ugu tagnay hadduun baanu geyno nadi wax nagala qabta waxba waa la nagala qaban waaye gaadiidkoo keliya nagu caawiyaa nadi waa la naga diiday waxa weeye haddii ay dowladduna danaynayso si deg dega hal nooga soo gaadho waxaan ka cabanaynaa in si deg dega naloo soo gaadho ka noogu darana waxa qulunka bulacadda uuskaa banaanka yaalay habeen iyo maalin urtiisa magaaladii meel laga joogsaday laaya waxaanu ka cabanaynaa qulunkaana dhex yaala ee caruurtayadii iyo ayida iyo annagu aan meel wada harsaneen wada joogneen ka wada cabayno ayaan ka cabanaynaa waxaan leenahay dowladda sharafteen si deg dega hala noo soo gaadho heer wasiir ilaa heer guddoomiye ilaa heer waliba wasiirka caafimaadka xagla toosi waxaan ka codsanaynaa haddii lama danaynayo caafimaadkayga la danaynayo in la noo yimaado wasiirku indhihiisa noogu arko una soo arko ayaanu doonaynaa oonu codsanaynaa oon shi sharaf laydinka codsanaynaa waxay madaasi ka cabanaysaa run weeya dhibaata haysata dhibaata aad u ballaaran ba haysata laakiin aniga annaga iyo xukuumadda rag baa noo dhexeeya magaaladu maamul baylaada guddoomiyeleeda dalashuna ilaahay saaran ba waxa weeya wixii hoos hoos annaga noo gubaaya madaxweynu waruma hayo dad baa noo dhexeeya dadaa gudbinaa dadkiina gudbinahaana way jaakireen waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa dowladda in ay xeradiigta ilmaha naga soo baxa aygu kala goosanayo ee habeenkii waraabu halkaas ka leenaan mari karay aynaan ilmu tugaanka u diran karayn aan maamulka Wajale aan toban jeer ka codsanay inay naga raaan ee cid waxba nooga qaban weyn dowladda waxaanu ka codsanaynaa in si sharaf leh ay nooga qaadaan xeradiig laba maaho saddex maaho afar maaho intaan u tagnay maamulka aanu xaashi waxaan kula abaarnay aanu ku dhidhi lacag baan urursanayay ciidana annaga iska bixin cagafyo noo soo dir uurinayaahe ka baxa albaabada xukuriyi banaaya oo misli kaga soo dareemay oon haddana mar labaad ku noqonay uuri maaha qabu waxaan ka qabanayaa ma jirto waxaan dowladda waxaan kuu sharta ka qadsanaynaa inaan wax naga qabato caafimaad darro waxaan kuu baabuno soo maro maalinta waxaan kuu inaan magaalada biyo la'aan waad ogtihiin booyada nooma soo mari karaan saasan waxaan kuu biyo la'aan waxaan kuu jirka ama xaflada ma kaga soo qaadanaa dowladda waxaan ku codsanayaa inay naga hagaajiso madaxweynaha sharafta leh aan waxaan kuu codkayga ku soo saarnay waxaan ku codsanaynaa inuu waxaan kuu maamulka noo soo amro isaga amarkiisa ayaa socda inuu wax ka qabto uu maamulka noo soo amro bada saabu gobolka la hadalna maamulka waxaan kuu tago jara la hadalna haddii danaynaysa oo dhan waxaan kuu leenaa inuu doodo hadhow jaray ayaa la hadalnaa inuu wax ka qabato haddii ay ka qaban weynada insha allah waxaan kuu kuuri sidii doonaa isbeddelka dhici doona
وأنا أقول لك أن أي شخص يحب أن يكون في المدرسة، ويكون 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 في المدرسة، طلابوين أن لم حدين وعلم محمد شامع فوغان أرقى حرطة يستارتي في مقالة توجه عليه.